asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wallahi waa yaab allah yaa raxm araaximiin horta dadkii dhidhintay laakiin soomaali bahalloay noqoto bahallo waraabayaal waxa kale mucjisa haysata qalad qalad lagu saxaayo soomaaliya lagu arka meel baa la yiri waa laga saarayaa meydidka a laga saaro qabuuro weeyaani horta qaladka waxaa iskaleh madaxweynaha markaa madaxweyne tahay waxaa la rabaa waxa aad qabanayso in aan waxba laga ogaanin siyaasadda aa ku shaqeysaneysid sidaa wax u sameyneysid boliticaal bay u baahantaha meesha inaad siday islaan caana dhiil kusoo xambaartoy wadada dhexdeeda uga daateeno dee caanahi cadaankoodii iyo bababacdoodiio dhulka lagu arko iyo dhiishiiyo halkaa taaliiyo islaantiyo dhabaha ka qoyan shaqadaadu inay noqoto dhibaato waay maydadka soomaaliya kudhidhinta allah u naxariisto hooyadan soomaaliyeed xaqaa laga galayaa meydka dadkeedu runta asxaan uma aysan sameynin dawladdii ay u dhalatay in asxaan uma ayna sameyn dadkeedu asxaan uma sameynin qabuuro xamar waa ka buuxan meel kale unbay isaga aasi lahaayeen e ayagiibaa iskadeeday waxay u malayaan inay hadda wax u sameeyeen dambi bay ka galeen ayagiibaa iskadeeday dhibaata isu geysteen ninka amarkiisa lagu qaada meydkane aakrina meel la taga leh walla isagana waxbaa u yaala madaxweynaha bilaa siyaasadao horta wuxuu yahaymaanaa

xildhibaane waa iga buxsa <laughs> a awlna laangaabad baan ahaa markii dambana xildhibaanadii tuugadii laangaabyada u sareeya haysto xildhibaan kolle heri maay afrax buu ingriis oo jajabaaaqaana yaa inaan carabigii xasan sheekh maxamuud ku hadledaam int oo kale ugu hadlo aanturjubaanku galjubanl